madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sugan dalka qatar ayaa maanta kulan la qaatay amiirka dowladda qatar sheekh tamim bin xamid waxaana labada dhinac kulankoodan ay diirada ku saareen arrimo dhowr oo la xiriira xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood dardargelinta iyo horumarinta danaha wadaaga ah ee labada dal iyadoo si gaar ah diirada loo saaray iskaashi wax ku ool ah labada dhinac islamarkaana si siman ay uga wada faa'iidaysan karaan madaxweyne farmaajo ayaa kulanka inta uu socday waxa amiirka dowladda qatar uu kaga mahad celiyay sida dowladda qatar ay gacan weyn kaga geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya gaar ahaan mashaariicda dhismaha jidadka isku xira magaalooyinka Muqdisho Afgooye Balcad iyo Jowhar madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeena oo ay ugu horeeyaan mashaariicda wadooyinka isku xiraya Muqdisho Afgooye Muqdisho Balcad iyo Jowhar kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya waxa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeena amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyay madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay waqtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar waxa sidoo kale uu amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyay sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqeynayaan horumarka dalkooda hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom